waxaan jecelaya inaannu maanta halkan kasoo saarno go'aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray go'aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada gudoomiyaha urur siyaasadeedka ogaal rooda cabdi muuse oo warbaahinta kula hadashay magaalada hargeysa ayaa si adag uga soo horjeedsatay go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddidii isku xil saartay khilaafaadka doorashooyinka ee muddada soo taagnaa rooda cabdi muuse oo arimahaas iyo arimo kale ka hadlaysa ayaa waxay tidhi anigoo ku hadlaya magacayga magaca guddoomiyaha urursiyaasadeedka ogaal magaca hogaanka sare ee ururka magaca guddida fulinka urursiyaasadeedka ogaal magaca golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ogaal xubnaha taageerayaasha dabadda iyo dalka ee ogaal eewaxaan jecelaya inaanu maanta halkan kasoo saarno go-aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray go-aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada waxaan marka kooaad doonay inaan halkan ka cadayno anigoo ku hadlaya afka ogaal inaanu guud ahaanba garab taaganahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan anagoo mateleyna cudida dihin u taagan difaaca dalka anagoo la dareena shacabkayaga iyo ciidamadayad waxa kaloo doonay in bulshada reer somaliland u horeysiiyo in aanu dhowaan uru siyaasadeedka ogaal iyo xubnihiisu dhamaanba ay ka howlgeli doonaan farmada farmaha hore ee dagaalka waxa aan doonayaa inaan halkan ka baahiyo sababta keentay inaanu qaadacno go-aankan ay soo jeediyeen ergada dhexdhexaadinta khilaafaadka ee beelaha bariga burco waxa aan doonayaa inaanu caddayno inuu go-aankaasi ahaa mid dastuur jabinah oo dhammaanba ka hor imanaya xeerarka iyo dastuurka qaranka ee kala xadaynaya nidaamka doorashada iyo habsamey socodka dimuquraadiyadda dalka waxa ay tani hormood u noqonaysaa jajabka bulshadeenna iyo xagaldaacidda mustaqbalka fog ee ummadda waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego arin kale annaga oo ixtiraamayna soo jeedintii odayaasha iyo ergadii waxaase gebi ahaanba go-aankaasi dadafaynayay ganafkana ku dhufanayey waxwadolahaanshaha beelaha reer somalilan oo udub dhexaad u yahay dastuurka qaranka jamhuuiyadda somalilan dastuurka waxaa heshiis isku mid ah ku dejistay ugu codeeyey ugu dhexeeya aaminay uu dhex yaallaa dhammaanba beelaha jamhuuriyadda somalilan go-aankaasi wuxuu dhaqangal noqon lahaa dastuurka dalkana lagu jebin lahaa marka ay si guud oo wada jira u saxeexaan gebi ahaanba beelaha somalilan dega markaas ayay heshiis dhaba ku wada qaadan lahaayeen inay dastuurkii dalka ee ay dhisteen iyaga ay wax ka bedelaan si heshiis ay mid ku yihiin anigoo u dhaafaya warmurtiyeedkan oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah iyo xeerarka dalka faahfaahintiisa oo ay warmurtiyeed uu idinku siin doono afhayeenka ururku isago oo naaxnaaxinaya nuxurka dastuurka iyo qodobada la jabiyey ee mustaqbalka dalka iyo jiritaanka ummadda sida loogu ciyaaray waxaa idin faahfaahin doona afhayeenka ururka oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah ee gebi ahaanba dalka laga laalay taas oo u dhiganta in dalka taas oo u dhigmaysa in gebi ahaanba dalka lagaga da faa'iidaystay xaalado gaara waxaanu dacwadu qori doonnaa maxakamadda dastuurigae dalka hadday maxakamadda dastuurigae dalka guugga ay, e ay ku abuuran tahay dastuurka dalka ee ay ku taagan tahay dibadda ka u saarayso markaas ayaanu wada hadlaynaa laakiin weli dalku wuxuu leeyahay marjac loo noqdo oo ah garsoornimo

oo guddoomiyaasha uwarada ka mida horta inaan farenalkan u mariyo waxaan leeyahay guddoomiyaha wur siyaasadeedka ka ah maxamuud xaashi maxamuud xaashi ow haddii aad ka ha hiilisay -di, hi guddidii diwaangelinta guddidii commisionka doorashooyinka maxakamaddii qaranka digreytadii madaxweynaha oo aada u hiilisay odayaashaada annagu waxaan uhiilin doonaa hay-adaha dastuuriga ah ee dalka iyo qarannimadayada iyo ummadnimadayada iyo isku hayntayada oo uu ka turjumayo qodobada dastuurige aanu aanu cuskanayno qaar baan qodobada dastuurige doorashada ku qatamo qaar baan la taaban karinba waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro odayaasha dhaqanka beelaha awdal iyo selal oo si gaara loo xoqayey maalmahan waxaanu leenahay waanu dareensannahay in ay jirto xanaf lagu kala tashanayo laakiin waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo walaaladayow dalka waxaa idinkaga jira tacab naf iyo maala waxaa la mahadiyey hogaamintiinii soo jireenka ahayd iyo xalintiina khilaafaad ee cadaalada ku dhisnayd wl walaalayaalow tala xun oo cid gaari hogaaminayso oon loo dhammayn oo aanu lid kunahay waxaa kaweyn wadajirka iyo midnimada iyo ummadnimada aad udub dhexaadka u tihiin laga bilaabo maanta waa isku sidkan o caalanka jamhuuriyadda somalilan laba dastuurka dalka saddex qoriga inanka faranta cadowga uu sito inanka faranta hore ee dagaalka ks ku jooga qoriga uu sitola jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda so intuu so soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo